السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادين سلام اسحبت دمتي بسوي ذنتهين وولالكينا أسد حاجيو يهمن وسمن هواي ديمن. Are you single? Yes. كسر دوان مقال عصب. انت هذا مقال كان كسر دوان. Please هذا channel كعصب تاعي. Subscribe نصار. Subscribe نصار. Subscribe نصار. فضلا وحكا عطسنا هذا channel كان أتكو عصب تاعي. أو آدم ويلي subscribe إيسارين. إن آد subscribe إيسارتو. سي آن أوغارو. أدي هذا ما سنتاعي. مقال كان ما تحيوك سابسين هاي. وحان unboxing أو كسمين دونا. ماليدي ميسي ماليدان وحان سوغاي او يران توان بري واحكا بدان وان سوغاي اللي ايغا تيمادو ودن بنتي مانتا اي ايمادي انكستو اي ايغا سو دادي انكستو عان كحيسا دعي وحان دالبادي توان بري كهر وا ايغا سو دادي انتي عسبيت او لحيسين اي او ميسي لبونو بونا هاي ايان روي اي ايماد لكن wa igu soo daaday dhimalahan oo dambeentii maanta ayaa gacanta aan ku dhigay fanaanadan waa fanaanadii Messi ee nambarka 30 maadaama aan ahaa taageer Barcelona if you know that I mean waxaan soo wado maadaama taageer Barcelona ahaa hadda waxaan noqday taageer PSG taas oo macnaheedu ay tahay inuu Messi PSG uu ku biiray ma la dhig karaa ani in aan Messi la taageer oo aan kooxba taageeray ma la yaaba. Yes, wala gaba. De adiga waxaad i daawanaayo. Ronaldo bishal markuu ka tagay Real Madrid oo Juve uu ku biiray, waxa isku soo jirtay taageer Juventus ah. If you know what I mean? Markii shal Ronaldo Manchester uu joogay oo uu aaday Real Madrid, waxa isku soo jirtay taageer Real Madrid ah. If you know what I mean? Marka halka khaleesta meesha. Meesha halka khaleeyo, qof baa la taageeraa maahan koox ma la taageero. An warkay waa cad yahay, miisan taageero ya. Meeshu aado, xitaa QPR duu aad xitaa. QBR imeses la taageera ya markii idinku daalinay markii insha Allah waxaan fureyna finaanada quruxda badan insha Allah waxaan rajaynaa in aad ka heli doontaan sidoo kale waxa laga yaabaa adigana in aad ku soo biirtay oh my god this is amazing korteranka arki kooda yaan degdegin yes naftirkeed asaxo shishiro laakin ina naxway shirki saxo uuroy wow wata wa malida originalka all the way from Paris waxa la soo gaday dukaanka PSG intaas dhan ogaada original way la igtaaya sidoo kale waxa halkaas ku sawiran calaamadan waxa uu maleenaa Jordan waxa leh Nike sawto ah finaanada ayaa Nike soo saartay ba sidoo kale waa ka halkaasna waxa ku xusan calanka Faransa sidoo kale size-keedu waa XL laakiin lacagta halkaan ku qorna lacagta oo ku bixiyay halkaan ku qorna mise ku soo qoreen no mo ku qorna gadaalna waxa ku qoran oh my god the goat the lion the king the legend messi yes finaanadahan waxay ka mid tahay finaanada rekordka dhigtay waxa maqlay 24 hours gudhiisa lacab ku dhow 90 million sa umaleenay saasal sheekshiigay laakiin xaqiiq rasmi uma hay almuhim lacagta messi uu qaadan lahaa waxa laga helay dhay finaanada halkaan waxa ku dhigan calaamada liiga marka waan gashanaa waan tijaabin doonaa insha Allah oh my god it's so beautiful ek yeah so ma quruux waay waan keelay gacm gaab ayaan dalbaday sababtan wax kal maahan gacm gaab ayaan jeclahay aad iyo aad quruux badan tahay waan keelay magac gadaal ee la fiiri oo soo baxa laazim number ka wax samayay kidi sababtu ah number ka anagu fadhiyo laakiin magac uu soo baxa yeah waka Messi, Messi, Messi. And here he is again. Here he is again. That's astonishing. Oh. It's absolutely world class. Only football can make you feel like this. Well, it's the incredible getting the better of the seemingly impossible.
It's brilliant. Magalada hadda ku aadi doona hadda right now ayaan ku baxay. Waxa dhanka commenting ay ku ogaan doona inaan fanaanadan soo baxay iyo in kale inay fanaanadan soo saartay iyo in kale inaan fanaanadan qorax badanay iyo in kale insha Allah waxa ku ogaan doona dhanka commenting. Waxaan video call ka aan ku wici doona Hussein Bebe iyo IMK kuwaas oo aad iyo aad u nacban Messi khadka ayaan soo geli doona Hussein iyo IMK waxaan fiirin doonaa reaction kooda Hussein khadku ma jiro Zaif G IMK baata kokoo xiskaal ma qoraa maxay ii qaade aan ku umaad muhiimay maxay ii qaade maxay ii qaade I have big surprise for you. Okay, let me see. Your culture. Abera. Ya kal, aw bebe. What's up, bebe? Who are they? Man Plaza. Safari, safari. Safari, okay. Okay, are you ready for surprise? Like a surprise or I'll get to the one school. My surprise or how can I? Okay. Oh my God! He's a lady. Yeah, let that get out of the room. Kili Purple Ishek, Wijnaldum ah. Ma, mendalna Wijnaldum mereka an dusku sahurai. PlayStation kita sahaja. PlayStation kita sahaja. Jalan lagi Khuf kesidra ujilah mai igwe lop lop das. Mizia. The God. Kamu masuk. Ah. Tus ada lagi kal kal wah kal tu. Kal kal. Ia rosetai. Dusu ini kan. Malita. والله بالله بيزوي بيزوي ما هي جاي وين نالدم كلا وين نالدم مدلنا مع جيم كوك ديلا عرفت روما املاسا كان عيار واحد ما يقال راح ما يقال سعده وتالا ورا عيب عيب وي مكواك اصحابته كليا مو خالك انه توك ساب سنه مات انا انبوكسينج انا كسميه فنانة ميسي إيجتميت دنكا يو باريس مركواكا انتا سنجع لستا اسحابتنا نلو داو انتا سنجع لستا انا ننسو قدبيو اكما سنتين داوشا مخالكان ان شاء الله وحا انو بلانا مخالكان مخالك حيا سداسيو نبت قليو باي باي حارس توار دالت ربي كوغو دحاسي وفكا آذو مردوغتا وفكا آذو مردوغتا So nasib ko madoho Naharis tuwa dalad rabi kugudahasi Of ka'an